ومدحوينه هنا شرفت له أبي سناي ده هاي جورجا إني ودقنه مدحوينه إيجا صوقته بإلا إذا كل عشان مو حاسم مو حلا مغلي كره وحلا ليه مدحوينه جورجا إيجا مدحوينه إيجا صوقته إنك ماشي لا استعكسه هدينا لكو فيرسده أنا يلفت أنا ضد نور بان هاي قامها لابن ما ينو قفكي ده هايستي قفكي مدي هايستي قفكي قول هايستبع بنان كان سو استاغن هدي الى هيدن والدينتن سوماليهد waxaa ay degan yihiin dhulka ADC ee wasaaradda beeraha oo u dhow sarta Saybiyaano ee degmada Hodan ama ku dhagan garaashkii howlaha guud oo hadda ah suuqa caanaha ee Saybiyaano waxa ay ka cabanayaan ganacsato ku haysta dhulkan ay muddo dheer deganaayeen kuwaas oo sheegaya in ay iyaga dawladdu ku iibisay dhulkan sidaas daraadeed ay amar ku siiyeen dadkan inay dhaqso ku guuraan iyagoo waliba adeegsanaya sida ay dadkan tilmaameen askar ka tirsan booliska Soomaaliyeed qaar ka mid ah waalidintan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ganacsatadan ay sida ay sheegayaan laga iibiyay dhulka qaybta howlaha guud ay leedahay iyaguna ay degan yihiin dhulkii wasaaradda beeraha balse ay doonayaan dhul ballaarsi waxay codsi dheer u direen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyagoo ka dalbaday in laga qabto ganacsatadan ay sheegeen inay la kala ordayaan lacagaha meeshaan waxaan isku wadaa maanta cabasho shirkan jiraa'id waxaan uga hadlaynaa cabasho aan qabno oo aan ka qabno xaafad aan deganahay oo ilaahay nimkan siiyay oo ku taala IDC-da ayaa dhibaato nal ku haya dad baa dhibaato nal ku haya kula ganacsato nal ku sheegay dhanka howlaha guud xaqiiqda oo garaashada hawlaha guud la yiri waa laga soo gaday dadkaas waxay sameeyeen weerar baynu hayaan cad oo aan geed lagu soo gamban iyo tahdiid iyo cala jugleyn hadda waxay masna noogu dareen inay laamiga naga xiraan oo bacweyne iyo alwaax oo shaqo ay ku wadaan hadda oo hadda aan hortaagana waxaan markaa ku codsanaynaa arrintaas inta ay qusayso dowladda milaanka bilow ilaa tabeelle ilaa madaxweyne in hawshaas wax laga qabto shirkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay waa cabasho waxay ka cabanahayaan niman lagu sheegay ganacsato oo dhul la soo siiyey la yiri howlaha guud la yiraha waxaa la ninkii madaxa meel la helaa majuhu meel la raadsaayo dhul aanan shuqul dhulka isaga oo la siiyey ku lahayn bay u dhaceen dhul la yiraha ADC oo dadkan shacabku degan yahay ninba ayaga boqolaal boos ay leeyihiin oo ninba boos leh oo mataqaana u sharciyeysan oo dokumenti u haysto ayaa lagu soo xadgudbay marka sidaas daraaddeed waxaan dadkaasan cabasho ka nahay inala ka cirshaan rabnaa dowladda madaxweynaha ugu sarreeya ilaa meesha ugu hooseyso ninkii wax ka galo dadkan waa shacabkiini waa dad wax badan meesha degana waa dad dokumenti haysto marka dadkaasa cabasho laga yahay ADC-da waa dhul dokumentiya oo nolo istoyin leh oo lama madaxweyne oo hore ay mataqaanay raysal wasaarayaal intaba ay baxsheen haddaan geynay waraaqaha annagii arkeen ma tixgelin damacooda ayay tixgeliyeen waxayna wadaan adigu kuma fiicnid anaa ku fiican oo hantile sidaasaan haysa waxaan cabasho u nahay dowladdanada waxaan nahay shacab cashuur bixiyaala waxaan nahay shacabkii dowladda dowladda waa u simanahay ilaahay weyn waa u simanahay ninka hantida haysta barakaca dadka masaakiinta curyaamiinta leh marasta ah ee aan gurina gada karin boosna aan degi karin ilaahayna waa u siman yihiin dowladdana waa u simanna dowladdanadana waxaan ka rajaynaynaa annaga u siman in ay fiirido dadkaas waxa ay siiday iyo waxa ay hadda ku dhaqaaqeen ay damacsan yihiin haddana bilaabeen oo barakacinta ah haddii ay dhahaan anaga nagu fiican tahay annaguna kama tegi doono waa nagu xabaali doonaan inay nimankaas saraakiisha ah iyo ganacsatada iswadato oo dadka handadaada ku wado oo madaxweynaheena sharafta leh ceebaysanayo dhahaayo guriga inuu deganahay madaxweynaha iga soo gatay bal ilaahay idinku dhaarshay ma waxaas ma wax la maqli karaa waxa la leeyahay madaxweyne gurigaaga madaxweynaha iga soo gatay ninka meesha la istaagsan mudana madaxweyne habar yar inuu dadkaas iska qabo oo cirdigaaga iyo sharaftaada ku dheera oo shacabkaaga kaa horkeena oo dhibaatada ka shaqeynaya mudana madaxweyne iska qabo
هذا بعد سراكيش مقاليد أنا كوكوشي غين كان عصتنا عذاب تقانيت كو كده هاي غري مسلم كور أنت أساسنا ضد سنايا لقول لكم أي شرع جودله مدح ويني يا نجعت فيديو يالكو دو كوسا دومينا غريه معروف بعشورات كلاك قاعد مارك أنا كو عشور بحياة إن اللي يرى هذا غري أنت لسه استعج ساكن مدح ويني أجعت مو حلا في السكرة ووحان وريل أكرون لما قلنا إني مدحوين هنا عيبستان هابرير وحالي سدح قبلها بعديها جوا وحلوه سجري سدح دكتي وايد بسطها سدح دكت دونه وقدر انتها عاني قد دكتي دو وايد بسط مدحوين هنا إلى صوقت والمدحوين هنا دكي سوحتر أو كابي أو كبال أرك لكن قري المكون ورايين ومساكين كل قميس إني كو عيبستان وحاس أدال غاربا إلى مدحوين كجوابت رئيس وزارة مشيغن مدحوين شيغن مدن مدحوين نشرف لها تاي علماء تاي نين بالفصارة تاي لغو قيان ما شرعية شرعية والغو تصار دول كاس إنا أديك الجوابك بحسيس على غربة دي بكاسنا أن نقعلس هبير يبعلنا على تاغي يجين قضي الأردن الواحي الأردن واحرة إنا جدك إليهن هند ذاذي وطان سراكي لي صدر سهن مدن مدحوين نقاقبو cabashooyinka dhulalka ayaa ah mowduuc muddooyinkan aan ka noqday caasimada dalka ee Muqdisho iyadoo markasta la arkay dad badan oo ka cabanaya in dhulalkoodii lagu haysto kuwaas oo har iyo habeenba taagan idaacadaha iyo TV-yada maxalliga ah Maxamed Soofeysana Shabeelle TV Muqdisho ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allee leh aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambay ciladiisana waan fahmi way firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliy maba ku tirtee oliyinkan hadda socdo hadaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aan nahin gaarigaaga ku shubay